iskuulkani oo ku yaala xaafada Sabawanaag horena loogu yaqaanay xudunka ee wqooyiga magaalada Berbera ayaa waxa loogu magac daray Allahu naxariistee odaygii weynaa ee reer Berbera Carbeed ee lagu magacaabi jiray Saalim Cubeed oo isagu dhulka iskuulkaasi laga dhisay bixiyay iskuulkani oo maanta albaabada loo furay ayaa ah iskuul dugsi hoose ah waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Aynaashe oo isagu faahfaahin ka bixiyay dugsigaasi iyo waliba sida marka la furo loogu shaqeyn doono shakhsiga muhsinka ee dhulka iyo deerka anaga dhulka iyo deerka oo wadasadeen lagu wareejiyay runtii haa wasaaradahan runtii waxa aad u qiimo badan dhulka waxa ka qaalisan xitaa dhismaha iyo deerka ku wareejisan intaas oo wada socota shakhsiga muhsinka maanta ubadkii ugu deeqay ilaahay waxay nooga baryeynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro isagana waxa qiimo wax arday kasta oo ka baxo halka wax lagu baro lagu barbaariyo lagu tarbiyadeeyo waxuu ku leeyahay taasaan ilaahay isagana uga baryeeyaa waxa kale oo maanta halkan runtii aan uga sheegayaa sida odayaasha hore sheegeen xaafadan oo indhowra ka cabanaysay dugsi la-aan oo ay ku fogaayeen dugsiyadu in laga bilaabo maanta dugsigaasi furan yahay qalabaysan yahay macalimiinti diyaar yihiin baritoolo uu bilaabmayo diiwaangelintii ardaydu ay bilaabmayso sanad dugsiyeedkan uu ka mid noqday dugsiyada waxbarashada ee qaranka uu ka mid noqday marka waxaan ku boorinayaa maadaama tacabka intaan leeg la geliyey maadaama hawsha intaan leeg loo qabtay xaafadda maadaama baahi ay ka cabanayeen lasoo daboolay maanta xaafaddan la xisaabtamaynaa haddii aan la yidhaahdo waxaan doonaynaa inay xaafaddu shantaa galaas ay buuxiso haddii aan la yidhaahdo waxaan kale u ballan qaadaynaa haddii ay buuxiyaan shantaa galaas in galaasyadii kalena marka caruurtu ay timaado aanu ku dari doono haddii aan la yidhaahdo marka waxaan ku adkaynayaa xaafadda inay laga bilaabo aroorta ay keenaan ubadkii fasaladaana ay buuxiyaan haddii aan la yidhaahdo waxaynu maanta u joognaa inaynu xadhigga ka jarro oo baarigno oo ku ducayno dugsigan xaafadda Sabawanaag oo aynu ugu magac darray rukni ka mid ah arkaantii Berbera oo Allah yarxam oo inaga baxay Saalim Cubeed waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo inuu qabriga uga dhigo rawdatan min riyaadil janna yaa rabbal caalamiin yaa arxamar raaximiin yaa xabiiba tawaabiin baan leenahay dugsigana waxaan leenahay ha la soo buuxiyo xaafaddan in badan bay tidhi iskuullada way nagu fog yihiin waa kaasee maanta xaafaddani dadku filan way haysataa madrasadiina waa tan oo yanay imika hawlgelaysaa nasiibkii ugu fiicnaa bay leedahay xaafadda Sabawanaag oo waxaan u hawlgelinay iskuul iyo dugsigii qur-aanka madrasadii labadaasa u hirgalay oo labadaba dowladda hoose ay hirgelisay wadada ilaa imika la bilaabaya waxaan leenahay nasiib fiican annaga waxaan waxa ammaan noo ah waxa dhiirigelin noo ah waxa taageero noo ah malcaamada iyo iskuulka buuxsana xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dugsigani ka mid noqon doono dugsiyada hoose ee magaalada Berbera isla markaana ay qayb ka yihiin gacan ku hayntiisa dowladda hoose ee degmada Berbera dugsigan primary schoolka ah aynu ugu magac darnay sida uu Sheekh Maxamed sheegay rugni ka mid ah tiirarkii magaalada Berbera waayeelkeedii odayadeedii waxgaradkeedii taariikh hayaheedii Saalim Cubeed Saalim Suleymaan raxmatullaahi calayh ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isaga u naxariisto waxaynu waa laba arrimood aad u weyn innagoo magaciisii mid khaalid oo waari doona insha allahu tacaala oo ay ajiyaasha soo socda ay xasuusan doonaan ka dhignay iyo goobta waxbarasho oo aynu ilaahay uga baryayno inay mid dad badani ka aflaxo ubad badani ka aflaxo ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu ka yeelo muxsinkii bixiyay dhulka ku deeqay inay ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ilaahay hoos saaro dad iyo dunida Allah barakeeyo waxaan dadyowga xaafadan degan aan ugu baaqayaa inay ubadka keenaan ilaashadaan dugsiga iyo hareerihiisa muxuu ahaayee ay beeraan dhirtiisa ay ilaaliyaan wadooyinkiisa ay ilaaliyaan waa hanti u soo korodhay waa waxa weeye waa wax qaran leeyahay cidda ugu horeysa ka faa'iideysanaysa ama ku intifaacaysana waa dadka xaafadan degan ilaahay kii lagu barakoobo ee ubad kheyr qaba oo akhlaaq leh oo diin leh inoo soo saara ilaahay ka yeelo abwaan axmed salamaan biddo oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ka waramay taariikhda marxuumkii dugsigani loogu magac daray isla markaana dhulkaasi bixiyey ee Saalim Cubeed iyo weliba muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aadamiga waaha sheekh islaam marka hore marka labaad wuxuu ahaa
مدني وهي أرقى مركز تحرروها تاريخيا مركز أفرادها سوريا لبنان أما سوامالبا أما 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 عربا أما إسلامبا ندحوها ولا بسهرته ولا بفرسته وربنا ينسى تردره وتهنيه لا يسلام الله صدره وخيرات كأسعى وها أفو الأكسر يقول والأكسر ينام الأكسر مركزي عام بوها نكاسي سيدا درتد أيها الهي أبا القبل حيوسي إذا يوها ديقان ملاحدي إيو شغالي إيو وساردي إيو دولدي هوسي دولدي دح دولد كستبا صنع اللان رجي إيا دمر إذا شوقا لكش عليهين إيه إذا يحكم مغربي حلتش عليهين ويقبل لكش عليهين بل هدايك هدا نبي يحب لكتابه هلا ما لك هدا يطلوه أما يكيان لك دابان الورن مالي ما يتكلم سيسوته أما واكره ألا بيربع الأرضان هدا هو أما يتكالب هذا الله وكلا كرسا وحوية نكاس وود انت آس كيسي وان شوقني أنا إيه كيسي إيه مايرك إيه مدحضة إيه وانا يتكلم لحباش وحالكن وحن نسيب قناقة هذا البضل نيري مو نور ما يبالي نيري يري كما يجتين نكاس اهل تنو وري مضع سو بربرا سو مالان نسل الاسلام نكاس مقع ابوك لها اخيرا كمين بلوك تقيا وحن نقود عينا سلنا ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa ugu baaqay dadka degan xaafada Samawalaag ama xaruunka inay caruurtooda keenaan dugsigaasi hoose ee looga dhisay goobtii ay deganaayeen isagoo tilmaamay ka bixiyay gacanta ay ka geysan doonaan dawladda hoose ee degmada Berbera gacan ku haynta dugsigaasi waxa la yahay reesa wanaag ama xaafada Samawanaag dugsiga amka laydi furay sidoo kale keenu ha macallimadina waa diyaar waa dhameystirnay iskuulkina waa idin dhayahay maamuliba jooga macallimiinta ba joogta waa inuu bad kala keenaa sanad dugsiyeedka way la jaan qaadaan insha Allah taala ilaahay waxaan ka bareyna inay u bad keenaas barbaarin iyo aqoon iyo cilmi fiican ay ka helaan qodobka labaadna waxaan doonayaa in la wadaago dadka reer Berbera magacan aanu qaadanay shakhsigu ahaa Berbera dhaway taqaana maanta weyn ugu hooseeya waxay Berbera dhani markhaati ka tahay qof kasta oo reer Berbera ah wuxuu markhaati ka yahay inaan waligii la arag Saalim Cabeed ilaahay naxariistanaasi oo qof inaadan ishayaan wax doona ma sugoobtaana xitaa kaftana ku dhaho qof ay ishayaan qof adduun ku leh qof adduun ka qaaday midu maagay mid maagay iyo mid gacan u geysay toona ma jirin marka insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta isagu dhor jooga amaashiisu kala kulmi doonaa inaguna ilaahay naxariis baan weydiinaynaa ilaahay baan leenahay oo fudaydiyo su'aalaha ilaahay baan u fudaydiyo leenahay naxariis ha uga dhigo wanaagii ixsaankii banaay ummada u sameeyay sababta iskuulka loogu dooray shakhsi wanaagsan buu ahaa wax wanaagsan baad ka loo dooraa magaca wanaagsan qabiil laguma dooranin halgama laguma dooranin taariikh laguma dooranin ixsaankii wanaagii ummada u lahaa iyo dadnimadiisi iyo iimaankii uu lahaa dadka kula dhaqmi jiray ayaan ka rajaynayaa bulsho lamidii halanka soo baxdo maxamed abdullahi sofar star tv Berbera saaxiib maxaa ku dhacay saaxiib internet kayo baay saaxiib kayga isticmaal kayga ku furay واو اسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يي توم بعد كوش بنكرتا لبا تم بعد كوش بنكرتا ميل كستا جوبتو تلسم انترنت كيد هو بي يشوا ميل ول با انترنت كاس هو كو شغينه ما شاء الله انت هل كان فدينو صح يعني شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما سنت هو راه عرضي مكابد هذه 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 ما شاء الله ما سنت صح واحد دوك داو